boqolaal muslimiin ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Columbus, Ohio ayaa isugu soo baxay inay ogaan salaadda ciid al-adxa oo ka mid ah maalmaha sida aadka ugu weyn dunida muslimka. Dadka oo ay ka muuqatay farxadda maalintan isla markaana si wanaagsan u soo labistay iyaga iyo carruurtooda ayaa isugu hambalyeynaya munaasabadda ciid al-adxa. Dadka goobtan isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya magaalada Columbus iyo kuwa hoggaan u ah bulshada. Culimada dadka tuujisa ayaa muslimiinta ugu baaqay in fadliga maalintan ay iscafiyaan, iyagoo duco u diray dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna Alla ugu baryeen in uu ku soo dabaalo nabad iyo barwaaqo waarta. Salaadii kadib ayaa qaar ka mid a dadku waxa ay la hadleen Ohio Somali TV. Bismillah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dunida dacaladooda meel kastay joogaan, magacayga waxa layidhaha Cabdikhayr Soofe. Waxaan halkan joognaa ciid al-adxa magaalada Columbus, Ohio, oo halkan aan salaadii ciidda ku tukanay. Walaalo badan iyo qoysaskoodiina ay ka soo qayb galeen, aad bay dadku u faraxsan yihiin. Qoysaskoodiiba ka soo wada qayb galay, aad baan aniguna ugu faraxsan inaan qayb ka ahaado. Waa maalin weyn, dadku ay fasax yihiin. Waxayna ku soo aaday maalin dadku ay fasax yihiin oo sabti ah, oon la shaqaynayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantiin inaad idinkuna ka soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygaanu ku bilaabaayo Cabdimalik Sheekh Maxamed Macalin Nuur. Maanta waxaa ku ciideysanay magaalada Columbus, Ohio. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka kulligiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. تقبل الله منا منكم صالح الاعمال، كل عام وانتم بخير. الله سبحانه وتعالى نغا قبل دعوينك عرفتهم كسو دعيتني. الله سبحانه وتعالى ميل رب الصمارد جكتن حور الجنا يا عيدا عيد ذاك لي بشبش اي برواقو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ما انت ومالين عيدا ومالين فرحادات وحن كعيدنا مقالده كولومبوس. وحن فرحاده لقب سنه انا امده الصوماليه ضمان ادونك دعالده جوكتو iyo familkayga intaba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Yuusuf Jaamac, ku nool magaalada Columbus, Ohio. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishukur Cali Daahir Guuleed. Waxaan ku ciidayaa magaalada Columbus, Ohio. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda. Waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa inay meel walba farxad ku ciidaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familka, hooyaday oo joogta magaalada Caabud Waaq oo la yiraahdo Dalaaya Jaamac Caalin, iyo dhammaan walaalahay oo jooga dunida daafaheeda. Dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Taqabbalallaahu minna wa minkum saalixul acmaal. Ciid mubaarak. Camalka aanu soo sameynay Ilaahay ha naga aqbalo. Ciidaanna waa ciid ku weyn dadka Islaamka ah. Muslimiinta dhammaan waa ciidul adxa. Insha allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa acmaasha aynu soo sameynay inuu Ilaahay naga aqbalo. Ciidan ciideedana nabad iyo caafimaad uu nagu gaarsiiyo, dalkayagana Ilaahay noo hagaajiyo. Nabadda inuu hadda haysanana Ilaahay maaragtay haynoo siyaadiyo. Marka waxaan leeyahay insha allah ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Ohio, dadka degan muslimiinta. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda xajka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ha nabad nagu gaarsiiyo tan soo socota iyo tan ku xigtaba. Dhammaan caailooyinka iyo familiyaasha Allah noo nabad yeelo. Ciid wanaagsan baan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda soo xajiday iyo kuwa jooga Ohio, anagu aan ka mid nahay. Waxaan u hambalyeynahayaa dadka Soomaalida oo ciidda soo tukaday, maadaama aan ku hadlay af Soomaali. ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa waxaa ii weheliya halka kaga faa'iidaysanayaa maanta. Waxaa halkan aan ku hayaa sawirada Ismaaciil Maxamed oo u ordaya District 3 degmada saddexaad oo cusub, iyo Monira Cabdullaahi. Waxaan ummadda ugu baaqahayaa dhammaan, inta af Soomaaliga aan kula hadlahayaa, hadda Soomaalida in lasoo baxo, in la codeeyo, in la taageero dhallinyarada, in loo codeeyo inaan waddankan ku yeelanno matalaad weeye. Waddankeenni baan joognaa,
marti manihin qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah dhalashadiisa ahayd oo Mareykanka oo magaalada degan xaq buu u leeyahay inuu tartamo inuu wax ka qabto dalkan inuu wuxuu rabo ka noqdo marti kuma nihin dalkeena hal la tartamo dhalinyarada hal la dhiso kuwa hanku hayaan ha soo baxaan intaas oo jagaa noo banaan hambaliyo hambaliyo aageen gool baan u rajaynayaa labada dhalinyarada bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdirsaaq Haashi waxaan leeyahay ciid mubaarak dhamaan muslimiinta meel kasta joogan gaar ahaan umadeena Soomaaliyeed تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلهي سبحانه وتعالى أعماش خير كهيد عبادتي هنا أقبله إلهي سبحانه وتعالى سنة كان سنة كحيجنا نبض يا برواقي يا أمن يا فرحة نوجارسيو لما المسلمين تملك سجوجان خاصة ما دنا سمعنا عيد مبارك بان لي هاي عيد مقدر هيا تهنية عيد عيد الأضحى أد بعد ما سنتهين وما شاء الله تحن كنت كني عيدي مسجد أبو هريرة أو سكوي ما شاء الله مانتي مسلمين عادوا فربما كسر قيب قلي مركا دمانتين عيد مبارك عيدكم مبارك السلام عليكم ماذا عنو حوايا ياسمين اسمايا مانتا وعيدنا عيد مبارك مسلمين تودن عيد مبارك عمل ذينا لجوقنا وعيدنا مانتا عيد ونكسن مانتا ما شاء الله مقعيقو محمود عبد عمر waxaan joogaa magaalada Columbus Ohio maanta oo iid hadaan kaga waramo waxa loo iideysi ma sha Allah waa muslimiinta dhamaan inkastoo meel duwan lagu kala iidey laakiin dhamaan waa la isku yimaaday ma sha Allah ta'ala adinkan waxaan rajaynayaa intaas iyo iid ka badan meel kasta isku iideen waan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum magacaygu waa Cabdiqani Faarax Maxamed halkan waxa ka salaamayaa anigoo ka faa'iideysanaya maalinta ciida family-geyga asxaabteyda dhammaan umada Soomaaliyeed meel kasta joogan waxa la yeeyay ciid mubaarak kula aan waantu bixir waxa halka ka salaamayaa oo ka faa'iideysanaya hooyaday oo joogta magaalada Burco iyo dhammaan family-geyga meel kasta joogan yar ilaa weyn waxa la yeeyay ciid mubaarak assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciid mubaarak dhammaan Soomaalida waa idin salaamayaa ilaahayna soo gaarsiiyay ciidana anagoo faraxsan dareegsan aan meeshan ku wada cibaadeysanayno Columbus Ohio waye marka waa idin hambalyeynaya adinkaba family-giinaba in aad ciid wanaagsan aad ku ciideysaan maanta waxaan rabay also inaan hal wax taabto sida u jeedaan campaign baan also ku jira Munira iyo Ismaaciil laba dhalinyaro oo Soomaali ah oo aad u firfircoon oo districtyadan district 9 iyo district 3 oo ordaya inaan u campaign gareynaan oo Soomaanta ku tala galnay Masha Allah jimcihii shalay dad fiican baa soo baxay dad badan baa soo baxay inay support gareeyaan inay codkooda ay ku doortaan maanta sidoo kale Masha Allah waxaan rajaynaynaa Monday dad badan inay soo baxaan oo codkooda ay ku doortaan qof ayaga matalaya sida caadada ah Mareykanka hadii aadan ahayn aadan ku jirin aadan miiskii fadhin oo dadkii wax qaybinayay ama go'aanka gaaray aadan ku jirin wixii la qaybsanayay baa kamid tahay oo codkaagi baa lumaya markii waxbarashada markii budgetka markii caawimada wax walba markii la qaybinayo waxaan rabnaa qof anagana matala anaga noo eg anaga danteena ka shaqeynaya inaan meesha geysano insha Allah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ciid wanaagsan